madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici ayaa soo xiray shir muddo laba maalmood ah magaalada Hargeysa uga socday baananka dawladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay shirkadaha caymiska xawaaladaha dalka. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, aqoonyahan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa shirweynahaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: shalay waxaan ka hadalnay inta badan baananka, laakiin maanta barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa inaan ka wada hadalno xagga caymiska amba insuranceka. Waxaa kaloo laga wada hadli doonaa panel buu leeyahay, waxaa kaloo laga wada hadli doonaa tiknoolojiyadda baananka. Labaduba waa panel discussions bay leeyihiin. Ujeeduna waxa weeye marka u dambeysa in uu ka soo baxo shirkeenan shalaya maantaba itijaah iyo qorshe dheer oo aynu doonayna u sameyno qaybtan maaliyadda si maxaa yidhaahdaa qaybtan maaliyadda doorkeeda uga ciyaarto horumarka dalka. Marka siyaas baan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baa mahadsantii kula soo dhawaada shirka qaybtiisii labaad ee maanta. Geesta kalena, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliland Ali Ibrahim Baqdaadi ayaa halkaasi ka akhriyay warmutiyada ka soo baxay shirweynaha labada maalmood qodobadii lagaga hadlayay, kaasi oo ka socday Hotel Mansour ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu yidhi: shirweynahan oo socday labadii maalmood ee ugu dambeeyey oo ka bilaabantay 22-kii Juun kuna dhammaatay maanta oo ah 23-kii Juun waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biix Cabdi, waxaana si wada jir ah u soo abaabulay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ujeeddada ugu weyn ee shirweynahan loo qabtay wuxuu ahaa in laga wada tashado lana dejiyo qorshayaal Soomaaliland ka dhigaya xarunta maaliyadeed iyo dhaqaale ee Geeska Afrika. Haddaba waxaa shirweynahan qaran ka soo baxay qodobada hoos ku qoran: kow, in la dardar geliyo wada shaqaynta dhammaan hay'adaha maaliyadeed ee waddanka iyadoo si wada jir ah loo beegsanayo qorshayaal qaran oo la xidhiidha horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliland. In la dejiyo qorshaha horumarinta hay'adaha maaliyadeed ee dalka, in bankiyada iyo hay'adaha maaliyadeed ee waddanku ay door muhiim ah ka qaataan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhalinyarada iyo koritaanka iyo korinta maalgelinta ganacsatada yaryar iyo haweenka. Waxaa la isla qaatay in ay tahay muhiim in kor loo qaado isla markaana wacyigelin dheeraad ah lagu bixiyo kobcinta fahamka bulshada ee adeegyada maaliyadeed. Waxaa shirweynahan laga qiray dadaalka qiimaha badan ee uu wado Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee la xidhiidha diyaarinta shuruucda saamaxaya habsimo socodka hay'adaha maaliyadeed ee waddanka. Waxaa sidoo kale Baanka Dhexe lagu dhiirigeliyey inuu dhammaystiro shuruucda hadda gacanta lagu hayo. Waxaa shirweynahan lagu xusay inay Soomaaliland soo dhoweyneyso isla markaana ay dadaal ugu jirto sidii waddanka looga furi lahaa baanan caalami ah. Wax dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirku ay bogaadiyeen horumarka baaxadda leh iyo halabuurka ay sameeyeen hay'adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay, waxaana lagu booriyey inay halkaasi ka sii wadaan. Waxaa la isla qaatay in shirweynahani uu noqdo shirweyne sanadla ah oo sanad walba mar la qabto. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa shirkaasi soo xiray, waxaana uu goobta ka jeediyey hadallo la xidhiidha sidii loo korin lahaa ganacsatada yaryar iyo maalgashina dalka ay uga abuuri lahaayeen bangiyada iyo xawaaladaha dalka Soomaaliland. Waxaana uu yidhi: waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan taariikhiga ah ee socday muddada laba maalmood, 22-kii bisha Juun iyo 23-kii bisha, inaan halkan ku soo xidho ama ku soo gabagabayno shirkii ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda maaliyadda iyo bangiga ee laga hadlayay hay'adaha maaliyadeed.
والسعودية مدتها 14 إن شاء الله. شركاني أو جدري سو هيد سيدا قدومي وشاقي سيدي سومالا لو قد لها حرم تعذيق المالية ديت يدقالة برق أفريكا حكومة دهان وحيانا نقب بيغن وحان ديارون هاي إنا فولينو محمد حسين تعالى ستار تي في أرقيساء.